وحشينا حدود وحدود بلاد كي يرد حي انت انجليز ودالك ايمن حدود دينو ما حدود دينو ما قوميس ما تينو اوغ ما وانت انجليز ودالك اوسن ايمن ماشات بلاهان دجنيدين ايا دبكو نغريسان إلهي أيام مهلة تبارك وتعالى أن ينصر تجريي إن ما ننتي أن يلو لقيتشوغو وقت آدو ديرو بالكبضان سنة بجريه أن يكون حمرنا مجارد الأسعانو ما أنتو أي بيشو تاي كوبي طبان كي مارسو وحان أمضى صوماليات قدهان قارهان أمضى قبلة SSC يهيل والال وشيغينا هل جنكي إنو سنستاقين هل جنكي دفاعها قبلة سوغلية سناقية عين إنو سنستاقين هل جنكي إنو ماشي سي كسي سعوده هل جنكي إنو سيسي هيجن ويا هاي هل جنكي إنو ستوصا إنو غو سعود ولي أن محادا هي وعلى رنكرا محادا هي أن مالمو أن دغال أو أن ستوكتا ودعين مالمي لصورة فاي وعن أشيغي إنو مدى صوماليات غارهان مدى هير إيسيسي يهيل ولال أول ب ما أهين ده قبل ده SSC كسر كده ما يأهين وير ما يأهين وحاي أهين دفاع وحاي إسك دسوا ده بدأ عيي قرمدية ده هيل ولال وحاي تري أبابل كلاها بينتا عيدن كا يسك ده بريد كا عيدن كا تاسو حد يرتو كسر دواتي قبل قبل انت تادك يغدبو ان وحا مليشياتك مصبيحي ان يو تلسكيسو اي ان بدا كو العليين وحا نغو سو دولي دولة ديغانكا سومالي دا وحا نغو سو دولي بونتلاند وحا نغو سو دولي سومالي وي اريكا وحا نو شيغينا ان مصبيحي انت تلال الله إنه يسوي حبكة شيرين. أركاس تاس أيانو أشجعنا. مصبيحي إن هدو يري أنت ماش على كسارو. ويكخل ضنطي. وحنو كسارنا ملاوا وح أنا وأنا نشيدين وحوشيدا. روس يا جينيس أيا ماش كتير كسار ملا تاس وشيدا. وحن كلو أشجعنا. سومالي لاند وحي تاريخ ده ديبو عليسي لولك سوماليه ده اللي سكوير هذا قبل ده وقوي وحي ديبو عليسي بغصانو ولغا تشاو حلقي انجريسك وحنو شاقينا حدود دينو وحدود بلاد كي إلود حي انتان انجريس ودالك ايمن حدود دينو ماها حدود دينو ماها قوميس ماها تينو نوغ ماها وانتي انجريس ودالك اوسن ايمن ماشاد بلاهان ده جنيدين أي دب يكون غنيسان من استاج يو دفاع عدل كي يقول ما استاج يو إلى الحدود بلاد كي يكون نقطان إنجليز كهر 1884 كون السيدات بقول السيدات أنا أفرتي تاريخ ده سوقور رئيس أمريكا قوي سعر هاي يربع قيم سدين قارض أفريقيا واحد يركض بأي مادين ترك الصومالي ده
halka ayaad ku noqonaysaan hatta xuduudeedu 2018 ma aha waad ogtihiin meeshii tahay anaguna waa ognahay xuduudeedu waxay ku ekaanaysaa meesha xuduud beeleedkii 1884 ay ku ekeyd maxaa wacay ama maxaa yeelay maxaa anaga hankayaga yareeyay maxaa hankaaga yareeyay adigoo haysta hiil walaal hankaaga maxaa yareynaya adigoo haysta hiil walaal maxaa guumeys anaga nagu ekeeyay anagoo haysana hiil walaal intaas taa haddaan kaga gudbo waxaa jira qodob aad u khatar ah oo lagu soo dhex tuuray bulshada gobollada degta deegaanada SSC waxaa la sheegay in la yidhi waxaa jira qaxuntiyo laga qaadayo xuduudaha xuduudaha waa soo marnay waa soo kormeernay meelo ka midana waxaan u dirnay kormeer ayaan u dirnay xog dhaba ayaan ka haynaa arrinkaasi waa barakicin waa barakicin baahsan waa middii dalka mar labaad lagu qabsan lahaa weeye arrinkaa waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyaga inay arrinkaa ka waantoobaan United Nation haddii ay qaxooti cud ku qaadayso ilaa dad lagu qiyaasay 500,000 ama ka badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jira xeryaha Kenya dadkaas waxay ku jiraan xeryaha Kenya waxay ku jiraan xeryaha Xagardheer Dhadhaab iyo Ifo 500,000 boqolkiiba 10 lagama qaadin 30 sano boqolkiiba 10 lagama qaadin bal ee boqolkiiba 5 lagama qaadin 30 sano United Nations hadday wax u qabanayaan barakacyaal Soomaaliyeed waxay wax u qaban lahaayeen dadka degan xeryaha Xagardheer Dhadhaab iyo Ifo oo deganaa 32 sano oo dagaalkii sokeeyay 1990kii ka qarxay Muqdisho ka bilowday dadkaas xuduudda ka tallaabay maanta marka in la yidhaahdo dad Soomaaliyeed oo xuduudda ka tallaabay oo reer Soola ayaa laga qaaday Ethiopia waa arrin waxba ka jirin hay-adaha yimid xataa waxaa la sheegay inaysan ka diiwaan gashanayn hay-adaha saxda United Nations tallaabaad waxa weeye Ethiopia ayadaaba qaxuntiya waxay dadkeedu ka soo bilaabaan socod addis ababa iyo meelo ka fog waxayna lug ku tagaan magaala xeebeedka ee dekedda leh ee Boosaaso iyagoo maraya 2,000 oo kilomitir maxaa United Nations wax ugu qaban waayey maxaa United Nations ugu qaadi waayey barwaaqo sooranka ugu qaadaya dalka reer Sool waa mid aan waxba ka jirin talabaad dadkaas Boosaaso tagay laftigoodu ee Ethiopianka ahi waxay u sii gudbaan Yemen iyo Sacuudiga iyo dowladaha khaliijka ay u sii gudbaan United Nations inta ka daba tago ma qaado sidaa daraaddeed walaalayaal arrinkaasi waa arrin aan waxba ka jirin arrinkaa qaxoonti baa la qaadayaa waa arrin aan waxba ka jirin waa nasiib darro hay-adaha samafalka ee United Nations ee caalamiga ah ama United Nations ha ahaado ama kuwa madax bannaan oo kale ha ahaadeen way yimaadeen deegaanadeenna iyo goboladeenna barakacyaasheenu deganaayeen si fiican ooga howlgalaan waxaa nasiib darro ah inay intay yimaadaan goobihii adeega ay ka bixin lahaayeen ay waayaan oo dadkii ka waayaan dadkiina uu xuduudaha uu ka tallaabo waa arrin nasiib darro ah meeshaasi dadka la geeyey hadh ma leh oo biyo ma leh oo koronto ma leh oo waa dhul baadiya oo cidla ah wax ugu soo socdaana ma jiraan waxaa leenahay dadka intaa hadhay inta tagtayna ka soo noqoto inta hadhayna waxaa leenahay cididiin maqan ma jirtee dhulkiina iimaansada aslana dadka soomaalidu dad faqri ah ma aha qof kasta oo soomaalihii wuxuu degan yahay meeluu leeyahay iyo dhuluu leeyahay waa sharci la weydiinaynin wuxuu leeyahay xoolo uu leeyahay qof kasta oo soomaalihii dhulkiisa ha iimaansado waddamada loo yaacayaa inagama hanti badna inagama dhaqaalo badna laakiin waa inaga nidaam wanaagsan yihiin taana innagaa samaysanayna innagaa samaysan karna ciladu waa innaga iyaga ma aha maamul iyo nidaamku waa maxay waa heshiis bulsho oo dhex mara dadka dad meel wada degan dad meel wada degan heshiis bulsho oo dhex mara ayaa la yidhaahdaa dowlad heshiiskaas oo lagu dhaqmo heshiis nololeed sidii loo noolaan lahaa oo deegaankaas ay wada noolaan lahaayeen iyo dadkaasi oo noloshooda loo maarayn lahaa heshiiskaa bulsho ayaa la yidhaahdaa dowlad marka dal baynu haysanaa aad u qaniya aad u hodana aynu iimaansanno ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka baryaynaa colaadaha ilaahay inuu naga qabto dulmi wixii nagu wada ilaahay waxaa ka baryaynaa dulmigooda inuu naga qabto cidda nagu soo duushay ilaahay waxaa ku celaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay dulmigooda ilaahay iyaga ku celiyo gardarrada ilaahay inuu ku celiyo xabadooda inuu ilaahay biyo ka dhigo ilaahay waxaan ka baryaynaa in
een intaanan isku dhig bixin colaada inuu inta naga ekeyo iyagana guriyoodi naga celiyo haday diidan oo ay ka madaxadeeyaan muuse biixaa ogaado marka dhowr kun oo wiili oo uu waayo ayuu nabad aqbali doonaa marka dhowr kun oo wiil uu waayo ayuu nabad aqbali doonaa een sidaasana inoo ballana in sha Allah ta'ala dadka inaga dhintay shahaadada ah iyagootood iyo karaamadood iyo dhulkooda dhintay ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacantay inaga dhaawacantayna ilaahay dhaawacayo ha u kabo ilaahay ha u booga dhayo ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaadkoodii si degdeg ilaahay ha u siiyo innagana ilaahay tabaaraka wa tacaala walaalaheena inaga dhintay sabir iimaan allah inaga siiyo ilaahayna ha u naxariisto ilaahay saasaanu ka baryayna wasallallahu wasallam cala